dalkeenu maanta xaaladaha amni ee ku soo socda ee ku soo foola khatarta hadda loo midoobin maalin wax badan ma soo diin doona marka dhinac walbana laga tashkiiliyo dalka iyo dadka ba ilaahay amnaayeen oo geeyo cidna colaad uma qabno ilaahay colaadahan ay laga baqtiyo dad waxaan ahay nabad ku soo aanamaalay way fiican tahay tijaabooyin ku nacas marka qaarkood marba qaarkood colaado markay dhacaan faa'iidooyin badan baa ka soo baxa oo ummado isu muquuranaya muddo isu muquuranayaba ayaa marka isku dhacaan xamaasada halkaa ku gooda oo wixii dambe amniga nabad ka dambaysa marka dalkana loo duceeyo arrimahan oo kalena la kordhiyo in laga hadlo good morning somaliland soo dhawaada dhammaanteen cabdi fataax walaalo waad mahadsan tahay meel fiican baad dhigtay su-aal baan doonaya laakiin ku weydiiyo shacabkeennu waa run oo ma hadlaan oo waa sidaaad sheegtay wasiir loogu talagalay inuu dee shacabka u adeego isagii wasaaraddiisiba ayaa hadduu doono xafiiskii baan laga helay qof muwaadana waxaad maqlaysaa wiigag dhan ku noqnoqonaya inuu wasiir la kulmo ama agaasime wax uga baahan yahay oon la ixtiraamayn qofka muwaadinka waqtigiisa hawsha ku dhacday wuxuu doonayo xaq inuu u leeyahay aan cid waddan ka lahayn marka eeg su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye cabdifataaxow dadku maxay u aamusan yihiin maxaa loo arki waayey in shacabku wasaarad haddii shaqadii ay uga baahnaayeen aanay qabanayn inay ka hadlaan inay ku bannaan baxaan hadday doonaan inay maaragtay dee ay hadlaan ilan waxaan dowladdan waxay ku shaqaynaysaa cashuurtoodii waa dowladdoodii inay iyaga u khidmadiso marka dadku maxay u aaminsan yihiin horta waa su-aal kow su-aasha labaadan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye haddii imika adiga xilli kuu dhiibo kaba soo qaad xilka ugu sarreeya waddanka dhaqanka noocana sideed ku bedeli lahayd maxaad samayn lahayd halkeed ka bilaabi lahayd waa mahadsantay walaal aad baa mahadsantahay horta number one horta waxaa bulshada ayaan ka hadlaya bulshadu waa bulshad horta qaladaad badan iyaga ku dhooda qaladaadka wax kule dowladnimada systemka saabka u dhisee bulsho uu kasoo horreeyaan kuli marka horaan kuu sheegay bulsho uu kasoo horreeyatay fatoorka iyo ninkii shaqadiiya ninkii reere bale dhacdhaca noogeeyey ninka imanaya iyo shacabka meesha imanaya ee isku imanaya wasaaradda ninka haysta reer hebel inay haystaan ba u yaqaanaan horta reer hebel ba haysta wasaaradda reer hebel ba haysta reer hebelna waxba kuma qabaan somaliland dadkeeduna waxba kuma qabaan hal nin jeebadiisa weeye hadda wax ku qabto ku gulwaday madaxtooyadaasoo madaxweynuhu sidu ku arka u arka siday dowladdaas ku kharibayso u arkaya oo dantiisu ku dhex wata marka bulshadii waxaa kharibay systemka oo ah qabaliga haddii qofka aqoon lagu doorto bulsho waa matiri karaa aanu caaqil la keensan reer hebel la keensan ummadu matiri karaa taas waa taa ta bulshada inay hadlaan oo muujistaan nin u arka wasaaradda u tegayo u arka ninka reer hebel u arka ninka nooca dhaqanka samaynaya arkaya u jeeda oo kuwareegada waa reer hebel u haysto oo waa baqal xun oo dadbaa ku jirto reeraha kale u necbi wallahi reerkooda wallahi inuu reerkooda waxba tarin kuwa isagu kasoo jeedo waxba ma taro waa jeebadiisa iyo naftiisa haddii laysidaa wax ka bedela waa la bedeli karaa si fiican oo fudud baa loo bedeli karaa ninka dalka hogaaminaya ayaa siyaasadda uu ku hogaaminayo dad aqoon leh intuu keeno qabiilna aan u dooran reer hebelna aan u dooranin nin walba intuu wasiir walba runta u sheegayna shaqadaadana qabso wasaaradda waagu markuu beriya waxaa kaagala xisaabtamaya waxaad ka qabato ummaddana u bandhigo dowladdu ay tirahdo ummadda ninka shaqadiisa wasiir kasoo bixi waaye soo dacweeyo soo sheega horta ta noocaas mooyaane mid kale horta laga badbaadi karaa ma jirto mid kalena waa kugu daraya dadka ka shaqeeya wasaaradaha ee qaabka dhaqan bal imika nin wasiira hadraaresa dijeya maqaaxidaasuu fadhiyaa toddobaadbaad wasaaraddii ku meereysanaysaa maalinta maad arkaysa halkan isagoo fadhiya o maxaa wasaaradda imoweydo maxaad u baahnayd buku horeya maymay arrintaasi ma qusaysa wasiirka las hadda warqad isaga qusaysaa markaad wax u dhiibto ayuu wax kala garanaya ama danugu jirto warqadaada haddii danugu jirto warqada yaraad sidata hadday danugu jirto wallahi inaad ka maqnaanin goobta uu kuu shaqeynaya si wanaagsan buu kugu shaqeynay ma dambe uguma jirin ninkaasi dantiisu markaa meesha u yimi uma iman ummadda inuu shaqeeyo horta waa taa isla fahno haddii warqadeedaas dhacdhac ku dhex jiro meel ay kasoo dusiso lacag kasoo baxayso wax lagu helayo wixiisa ku helayo waa in shaqeynaya sida qofkiigu shaqeynaya reer nigu colaadin maayo laano tiibaa sidaa uu doonayo uu jooga meesha ila waa gelin hore dalkeena waxa la yara gelin hore ka dhubso waxaa oo ka dhaqa marka walaal problemku waxa weeye systemka ummaddiina waa ku dhex milantay eeg laaluushka laaluushka qofku ninka wasiirka dadka ma bara laaluushka ee isaga isagoo sita dadkaa baraya usiinaya qudhiis oo mukharibiin dadkaa ka mid a qof dhanoo kuu shaqeynayo shaqadiisi gudanaya waa jawaabtiis gudanaya doonaysa oo lacagtaa ee berinta uu kaa doonaya saa daman uu kaa rabay laaluush waa bartay leere
marka uu madu qudheeda nooc meel kharibaad ba kamid oo ku jira meesha ku badan marka uu madani waa ku sheegay in Allah la yuqayru biqawmin hatta yuqayru ma bi'anfusih ummadda naftooda ay isbadasho ismu jiyaaro wasaaradda qabsadaar waxa la soo tamay yimaado baarlamaanka dalka dalka maalin kariya la isku imanaya dalka gabiisa maalin kariya baarlamaanka dhamaad dalka shuruuc dejin ma jirto halkani media ka qeylinayaan waxay doonaan kaga hadlayaan waxna ma soo kordhiyaa war dalki ba galay hore gabiisa ba marka walaaleen seenabay waxaynu rabnaa biyada in wax laga bedelo wali wax bedeli karto waa madaxda dalka ninka madaxweynaha dalku waa system ku shaqeeyo ay wasaaraddu ku shaqeeyeen xaqiiq weyn meel kale ka doon haduu nin shaqeeyay yahay haduu nin yahay maxay deen kula xisaabtamay nin walba shaqadiisa reer ebel uu eegay wasiirna ma inta soo fadhiisa TV nagu waranaya reer ebel ma fadhiya anigu meesha xaaliga gal reer ebel hal wad hadlaya marka wasiirna ma inagu waranaya TV noo soo fadhiiso warda wasaaradda reer ebel ma leh ummadda Soomaaliland baa leh ninkan aqliyadda noocaasa sitee meel ku soo fadhiisanaya adiga muxuu ku taraya dad reer ebel oo kala tahay waxba u warrin maayo marka inaga dhanba u baahan reform lagu sameeyo dalka gabigiisa seenabe aad u mahadsantahay waad mahadsantahay walaal Cabdifatax waa barjeegtay laakiin anigu kama sugayo leader if I don't have a good leader I can't change that leader yani qofka hogaminaya waa inaan anagu ilaan community-keenu kasoo baxay isagoo cirka kama soo degin waa anagu naga soo baxay marka we have ways to change this person waana anagu horta isbedelno ayaanu arkaa sida tiraahday Cabdifatax waana anagu ka hadalnaa waana anagu u codeynaa inaan bedelno xeerarka jooga inaan bedelno ku codeyno inaan bedelno we don't have to wait for like 7 years to change hair for example taas ayaanku oran lahaa Cabdiraxmaan ku soo walaal assalaamu alaykum ka tusina iyo jamhuuriya iyo dhammaan akhirta kale indhigaysan sabab baan in salaam iyo dhammaan wala horta wadankeena wax khaldan dadkeena wadanka jooga sidii ka aaminsan dawladda qofku laa dawladda wax ka aaminsahay sidii uu ka aaminsan uu shaqeeyaa qofka serviceka uu doonanayaana sidii uu ka aaminsanaa uu kala galay marka dawladdi waxa laga aaminsan yahay gabigeeda waa corruption qofku wuxuu ka qabaa in maanta meesha marka tagto wuxuu sumaasubisa ayuu ku tala gelaya qof marku meesha tegayo qofkii dowladda ay wax ka galaana inay meesha sumaasub uu laaluush maxayday sidii qofka uu waxaanu xaq u lahayn ka doonayo kale ayuu ku tala galaa marka waxaa jira ikkiin dowladda marka ugu horeysa ka haysa ayaa khaldan mar labaad kan boolis waxaa jira wadamo aan dowladahoodu rasmi laakiin wax ku shaqeeyaan boolisiya ku shaqeeyaan ay dijisteenoo dijiyadaas wadanka dhan wada ninka wadanka talyaaniga la yiraahdo ilaa dagaalkii dijiyada ka dambeysay dowlad rasmiya muu lahayn mar wal waa iska ku meel gaadh wey mararka qaar baa hal sanad wasaare lagu bedelaa ama laba rais laba rais wasaare waa dhacda laakiin mararka qaarkood ba sanadkii ay saddex rais wasaare mararka qaar lagu keeno laakiin oo aanay doon rasmiya marnaba ka dhalan laakiin dhibaatada waxnu maya rais wasaare hadda jooga uu si rasmiya loo doortay ilaa iyo beriga ilaa iminka marka laga reebo muddadii biskood ninkii loo sida corruptionka ugu soo noqon jiray marka dhibaato inaga inaysta waxa weyaan wasaaradeenii wasaarad keliya oo policy lama jiro shaqaalahana anigu wax laba sano ka hor wadanka Indonesia ayaa airport kaga soo qaaday bisha aan jooliba guri gudaha aan ku degayo anigu dawas kaga tagayo marna burcaan tagay marna waxaan tagay marba meel baan u baxayay ninka DG-ga ahay ee aad xafiisyada ka raadinaysaana in kelmeeyo waraaqaha la raadinaysa bisha aan wadaba bisha maxaa dhahay qolkii fadhiga ee gudaha Iraq ee isbuqayn waxa la soo qaadanaya karti bacdhan iska qaada isku guraya ilaahay baa shishad baa la cabaya qaad baa la cunaya duuri baa la afar iyo labaatan ka saac halkaas la fadhiya lagu goorta la shaqeynayo la shaqo tagayaan waa garan waayo isagoo fadhiyaad kaga seexanaysa isagoo ku soo toosta mulki qaan wax kaaga daran bisha kale bisha nin kaloo isagu shaqeeya aya gaadhigiisa bishaaba gaadhiga ay wadeen maalin aan wanday xafiis waan wajiyo waxaan ku ruux guudiyey haddaad shaqaale dowladda tahay oo aad wasaarad ka shaqayso waxaa shaqada u tin wuxuu goonaa ma shaqana ma qabanee beer oo kumbaa lagala dad beer oo marka caanaaga iska qaadanaysa heeday lacagtaada yar baa lagu soo diray uu kuleeyahay uma baahnido maanta wasiirkii baa daawo iska maya cid buu ku daraya odhan maayo mashafadeeda xafada dadkan leyn loo baahan yahay shaqaale aan loo geynaya dadkan lagu shaqaysa waxaa jira siyaabo kale oo uga faa'iideysanayo ay iyagoo mushaarkooda qaadanaya dil laakiin xooggooda in loo isticmaali karo looga shaqeeyo loo manaafacsan karo haddii ninka beero la sameeyo kale ninka beero la sameeyo hal riig meel laga qalay yiraahdo maaragtay
shaqaalaha wasaaradda iska durfas wasaarad kasta 100 shaqaalaha laga soo dhaweeyay inay ila beeraha ka shaqeeyaan wadanka qudarti wallahi billahi talaay qudarti inaga raa imka yaanyadii baa Itoobiya leeyno yaani dadkeena walaal waxa ka maqan hoggaamiyaha baan xitaa wasaaradkii dawladdii waxaan ka aaminsanay corruption ninka reer walba ninka ugu tuugsan ee ugu corruption ka badan bay doonayaan in meesha loo geeyo kii istooska iyo waxa la oranayaa kan waa mid hurdaa la oranaya malaa'igta marka waxa loo baahan yahay mid saawax isu daba mariya ninka agaasi ila joogay bishaan yani anoo dad yurub ka tagay lacagti bilinay ninkaasi wallahi oo billahi intan ka joogayna soo buuxda furaka oo ugu yaraan maalinta isticmaalayna ninka lacagti ku baxaysa ugu yaraan maalinta waa 3,000 oo doolar bisha isticmaalayna shaqis bash fikray iyo qaab kuma fikirsan ma garanay laakiin lacagtu xale waa lacag aan aqligaaga marka dad wasaarada meeshan corruption baa loo tagaa in lagu shubo waxaan in ka sheekay oo idinka ka sheekaynaa laakiin laga ma yaqaan wadanka dadkeen iyo shacabkeen marka qofku wasaaradu baahdo tagaa markaana balaaluushu tala galaa laakiin in dadkan waxaan xaq u leeyahay service loo fiinay xaq maanta doorashadana reebal bu garaacanaya madaxweynuhu wuxuu wax ku dooranayaa yaa ogol yihiin wax oo oleed karo codayn ka codkaaga keenay kareeyay ayuu ninka ku keenaya kuma keenayo wuxuu aqoon istay kuma keenayo musmaasu isuu ka yahay kuma keenayo qabyaalada isuu ka yahay waxa soo dhig marka meeshii dowladnimadiisan ka fahansanay baa qalada toodaan man walaad ma tsantay walaal Cabdiraxmaan dewa wax laga xumaado laakiin dewa baan aragnay that's why anigu waxaan oranayaa sidii ay xariimad tiraahday we need to have you know 8 to 10 hours a day in la shaqeeyo oo anigu meeshan aan imika ka shaqeeyo waxa weeyaan 9 hours 9 and a half hours aan ka shaqeeyaa marmarna waa I go late hadaan tamarad baxta tubal dadkan way qaad bay cunayaan in shaqadina ku tooyagina waqti ay helaan oo marka anigu waxaan qabaa in aan xitaa 8 saacadood iyo culays bayna la saarin iyadoo xaqba loo gelinayo 8 saacadood iyo 9 saacadood loo shaqeeyo lin santa yaayada ibni fadhiye aan suuqa bilaa suuliga fadhi ayaa tan ma kano xaqba horta loogu leeyahay 8 saacadood loo shaqeeyo laakiin anigu waxaan oran lahaa qasab ha lagaga dhigo inay 7 subax ilaa iyo 2 duhurnimo ay xafiisyada furnaadaan waa shaqeeyaan labadaa iska dheelaatiga laakiin 2 duhurnimo wax la yeeso 7 subaxnimo ama 8 subaxnimo ilaa iyo 2 wayna xafiisnaadaan oo ay shaqeeyaan salaada duhur iyo habxaan waxa ay haqaataan pauskooda marka waxa loo baahan yahay in maareeyo waxa wax laga bedelaa loo madaxda ay soo socoto iyo coach jeegana koox soo socono oo ku bushkareenina intii awoodeena salaad waxaan aanu mid kale tan u dhalinyaradina qoyahanka ciidii fadhi waxa qofalba wax kooranaya maareeyo corruption baa jira xisbiyadeenu naf male cidii wax ka sugayaan anigu ma garanayo meeshina waxa jooga rag aan wadda ka shaqeynayn una shaqeynayn ayaa jooga loo baahan marka xisbiyadan idinka kale maskaxdiina iyo kartidiina la gala dadka wajiyadooda la yaqaano xisbiyada ku jira ayuu baa hadhowna la dhigmanaya marka xisbiyada gala halaynaya laakiin halka intaa soo fadhan maanta ka torotoroolin halka cidii xisbiga ku keenay meesi aad iyo aad baan idin salaamayaa Cabdi Fataax halkaan in yar kuugu daray waxa jirtay taasi saacadaha shaqada maalin baan isla falanqaynaa in galaal uu nagula jiray space-ka uu nagula jiray marka habka aan u noolnahay wadanno badan waxa jira wadannada jaarkeena imika Nairobi waad aragtay baan u malaynayaa haddii sanagu ma tagina sidoo kale Djibouti waxa la shaqeeyaa 8 ilaa 5 galabnimo marka waxa khalkhal yar gelaya markaasoo kale dad muslimiin nahay ko Soomaalandna mid baan waliba gaar u nahay inta Djibouti oo kala dhaqan carabeed oo waxa caadan loo leeyahay saacada danba la iska qaday kooda 2-3 dadku caadi xikaayo oo shaqo tagin baad doonaan qadada la iska xuna laakiin Soomaaland dhaqan waxa nool nahay 12 maqaxiya qaar 12 haday tagto maxaa qoray salaada duhur qaar waxaan arkay intayna tukanay si qadaya ragga ragganuna inta badan mooyo waxay dhaqankaas ku yimid maqaxiyo guriyaha waxay ka jecelayeen maqaxiyaha ka cunaan guriyaha laftarkooda 12 salaada duhur marka sidaa looga baxo haday ugu dambeyso qadadu miiska taala marka la eego salaadii duhur la eedaamo salaadii laga baxo automatically qadadii baa daba socota intaasina kala go'ba dhacaya shaqadii oo dadkii adeegyada u baahnaa xafiisyadii joogay wixii wala kala wadayaa ayaa moogtay marka fikir baan anigu soo bandhigay oo waxaan dhimay talan
shaqada waxa jirtada shaqaale shaqadii maxaa ku waday maalinlaha ahayd caadiga ahayd haddii xafiis sahay haday iyagu wixii xarumay suulad oo kale iyagu waa gooni xarumaha caafimaadku iyagu waa gooni oo inta badan xarumaha caafimaadka waxa lagu shaqeeyaa 8 meelood ama 3 saacadood trip aid ka lagu shaqeeyaa la isbedbedela marka iyagu maamul gooni leeyeen laakiin wasaaradaha intani agaasimayaasha iyo maxaa ku waday agaasimo waaxidada iyo maxaa ku wasiirada iyo inta wasaaradaha meelaha wasaaradaha waxaan u soo bandhigay midtalan 3 maalmood weegi in gelinka dambe la soo noqdo shaqada la bilaabo midtalan 7 la ilaahdaha la bilaabo ilaa 12 waayo mar haday salaada u dareeraan dabadooda ma gaarisid waa la kala yaacaya mid waliba wuxuu ku oranayaa deeqadadii iyo waxaan ku maqnaa salaadii iyo saacadii iyo 2 saacadood iyo intuu doono maqnaana maadaama aan dee sidan qurbaha meesha dhexdeedana lagu cunteynino meelo lagu cunteeyo aana shaqaaluhu lahayn marka fikirkaasi baanu isleera rogrogno wallaahi waan maxaa korday isla qaadanay haddii la hirgelin lahaa inay wanaagsanaan lahayd matalan 3 maalmood weegi oo si loogu buuxiyo 8 saacadood weegi dee 4 saacadood in la shaqeeyo unbaa muhiima waayo dee xaqna waa loogu leeyo shacabki xaq bay ugu leeyihiin maamulkii ku dhameeyo cabdiraxmaano marka taasi maxay keenaysaa kow shaqadii effectiveki gelinka dambe shaqooyin gaara la qabanaya matalan shirarkii tiimka wada shaqaynaya dhexdoodii shirar gelaya wasaaraddii intii maxaa ku waday mas-uuliyiintii wasaaraddii waxaa isla falanqaynayaa wixii xumaaday khaldan restructuring yimiday waxaa laga wada sheekaysanayaa maxaa ku waday sidii loo sixi lahaa waa shirar la galo caadi oo dhawigii 2-3 jeer in la galo ay qasabtay dee si wasaaraddii iyo wixii xumaaday oo dhan loo saxo loo hagaajiyo oo maxaa ku waday informationkii loo kala qaato maxaa kale asmaxayaa nidaamkaasi waxaana salaadii casar markii laga baxay ilaa salaadii maqrib inta la eedaamayo marmar hadday shaqadu maxaalato shaqadu dee shaqadu ma inta badan marka la wada sheekaysa madaxdiina joogaan wasiirku koor fadhiyo inay shaqadiiba maxaa ku waday ka macaanatay ayaa laga yaabaa maxaa ku wadahdayay gurigii lagu noqonayo oo dee wax hawlidii sugaysay oo xiisaa loo yeelanaya meesha motivation baa imanaya waxaa dhici karta xitaa makhribkaba inta meesha lagu tukaday in halkaa laga sii wada ilaa cashaaga shararka noocaasa maxaa kaloo asmaxaysa bulshadii baa la qaabili karaya wixii cabashooyin iyo wixii dhibaatooyin jiray waayo qofkan wasiirkii wuu ku qasban yahay bulshadiisa inuu la sheekaysto qofbaa maxaa ku waday problem weyn inuu kala sheekaysta raba haday waxbarashadii taa qof ilmihiisii problem gaara haysto qof xanuunsanayo problem gaara inuu kala sheekaysto waqti wanaagsan wasiirkii ama agaasimihii uu helo u baahan waa in maalin weyga ay u qoondeeyaan wasiirada oo kale gelinka dambe ay dhahdaan waa maalintii bulshada marka waa loo diyaar garaynayaa ballamihii baa loo sii qorayaa maxaa ku waday qof walba 15 ama 20 daqiiqa la siinaya qofkii doonaya inuu la sheekaysto wasiirka waayo maaha dee 2 caalam inay ku kala noolaadaan oo maxaa ku waday wasiirku qof aan la arki karin oo noqdo marka maxaa kale asmaxaysaa nidaamkaas uu asmaxayaa gelinkii dambe jaadkii kooda ay ku ordayeen raggii maxaa ku waday ay ku ordayeen oo halkaasi xataa waxaa iman kartaba in ay noqotoba nidaam maxaa ku waday in yaryar looga maxaa ku wadahdayay looga saaro dabeecaddii ahayd gelinka dambe inay qayilaan oo marka dambe inay iskaba caadaystaan baa dhici karta dadkii maalinta khamiista oo kale ha u dhigtaan hadday doonaan intalan haddii la idhaaha sabtida iyo isniinta iyo 4 4 waa la shaqo tigaya ilaa 6-2 saacadood baa la shaqaynaya marka dambe dhaqan waxa u yeelana culture cusub baa imanaya madaxweynuhuna maalinta hadduu ku khudbadayo u horeysu shaqada qabto wasiiradii oo dhan shaqaalahooda inta shiriyaan ay ugu qodbadeeyaan waxbaan isbedel baa yimida ku tala gala sidii hore maxaa ku waday waxbaa laga bedelay dadka maxaa la yidhahdaa shaqaaluhuna markay mas-uulkooda ka maqlaan weji cusub iyo dhaqan cusub iyo maxaa ku waday nidaam cusub baa yimida la yidhaahdo marka dambena dee waa lagu ilaalinayaa oo nidaamkaasi ciddii ka baxday waa taksiir baa maxaa ku waday lala tiigsanaya kolka anigu waxaan fikirkaasan maxaa ku waday soo bandhigay dee adoono idinkana siduu idin leeyahay waayo 2 faa'iida laga helayaa tii dabeecaddii jaadkii oo dadkii maxaa ku waday at least looga nasteexeeyo 3 cisho waayo mar haddii makhribkii noqoto haddii la doono makhribkiina shaqadii dhexdeedii laguba tukado khalaas waxaa laga yaabaaba inay sidaad maad aragtay maxaa ku waday ay kaga caajisaanba oo beri subaxana waa la kontrolaya uu garanayaa 7 inuu shaqadii joogo salaadii subax qofkii markuu ka baxo iskari ducducaysay olredi 6 bay noqotay intuu meedhmeedhan u la labisanaya intuu dariiqa kusii jirayba 7 gaadhaysa marka warwarkii xataa waxaa imanaya beri toolana waa adiga kala haya xilliganay gaadhay dee kii dabeecadu lahaa inuu qayilana kolkaasi xitaa ma qayilayo kolka labada faa'iidu leeyahay baan isiriyo bal dee falanqaya anu fikirkaasi ila yara noqotay ina soo bandhigo horta xalima fikirkaas horta wanaagsan rut anugu laakiin waxaan tala kusoo jeedin lahaa agaasimayaasha oo dhan in laga dhiga ma hablo laga dhigo waayo hablaheennu ma qayilaa corruptionna male oo zero corruption wey maa sida rag oo kale
marka waxa uu lahaa dhigtiyada wadanka waxa laga dhigo maareeyta hablaha laga dhigo si wasaaradeena shaqeynaya uu noqdo si joogta maareeyta service ku fidin kara oo bixin kara sidaa jeegi sanad runtii waa la saxnaa laakiin maalinta geli ka dambaad ka dhig raggi maalin walba qayliyay bilaaqaad baad ka dhig talabaad dii saacad laga salaadii lagu jeego inaguba wadamadan saacad baad sida dowladda oo dhan kowda duhurnimo ama 12:00 barka ilaa 1:00 barka ama 12:00 ilaa 1:00 ayaa inta la xidha oo ama 12:00 barka ilaa 12:00 barka saacad waxdadaho xafiisyo dhiray xidhayn oo subax Soomaalida inta la furay qadada ama lama soo noqonayo ayaa jira marka waxa sameeyay talaagadii baa loo keenay wasaaradaha iyo meeshii ku kulaylsanayeen ka bacdina waxa la oran karaa one hour badle qadada ah todobada soo gala labadana qeylaantaga taana waa la soo hablahana waxa laga dhijiyaa laga dhigayaa si shaqadii maalintii aanay saacad fiitaagin bii realistic Cabdiraxmaan you have to be realistic aguayna no solution ada soo bandhiga la realistic noqdaan adoo ma darkaysa Soomaaliland waxa loo agaasmiyaasho dhan dubar laga dhigay that we have to be realistic and sorry saying about kelmad yar baan oranaya ma horta Cabdiraxmaan waa mahadsantay walaalo in xaliimana fikrad fiican bay soo jeedisay in kulli wad DJ yakri ma hay ta wadan koodan xilalkiisa iraq oo ugu sareeya iraq oo hooseeya in dumarku saamiga xaq u lahaayeen ma haystaan in wala isku raaci rag iyo dumar adduunko dhan ba isku raaci dumarku inay ka shaqo fiicayeen ragga waliba sektorada qaar in ay ka daacadsan yihiin in ay ka hawl karsan yihiin especially wadankeena marka loo eego for many reasons in dumarka hadii loo badiyo shaqooyinka dawladda inagoo dhan ba ka faa'iidi lahayn kaarta Cabdiraxmaan taawan ku raacsanahay Xaliimo ra'yiga soo jeedisay ugu fiican in wadanku wuxuu u baahan yahay in radical change buu baahan yahay change in qof dhiran oo madaxa oo kartidaala ku dhiran kara adduunku wax walba la hagaajiyo qof un baa bilaabay group un baa bilaabay in change kuna uu adag yahay markii hore oo ay dad wixii loo bartay caadada ahaaye dhaqanka dadka u noqday baad ka hor imanaysa and wuu adkaanaya it's going to be painful laga hor imanaya and aafada ugu weyn ee wadanka haysta in waa qaadka dhowr qofna kelmada uu soo qaaday qaadku waa dhibaato weyn weeye and the war drugs weeye and dadkii addicted bay ku noqdeen marka society percentage weyn aanu exact number ma haye marka addicted yihiin workforce kaagi ku shaqeyn lahaa ee shaqala ahaan lahaa and haddii addicted bay yihiin waa dhibaato marka wada Cabdiraxmaan wuxuu yidhi nimanka ka shaqeeya wasaaradaha beeraha hal la yiraahdo fala ma beeray fali karaan waa kan kartoonka qaadka cunay habeenkii ee sheegaysa walaalama ma ninkaasa intuu qaa roorti beer fali kara beerta dadka fala waa dad cadceedu markay dhacdo seexdaan cunto fiican cuna marka horta dhibaato inaga haysta anuu in balaan karo aad u radical soo ayaan soo jeedin lahaa Cabdiraxmaan oo iyo dhamaantiinba it's going to be difficult like anu waxaan oran lahaa qof qaad cuna shaqo dawladeed absolutely yaan lasiin completely waxaan soo rogi lahaa wax la yiraahdo drug test adduunka kale drug test baa la sameeyaa qofka waa la taskareeyaa completely shacabkan walaa shacabkan waa shacab dhibaataysan weeye dhibaato badan baynu soo marnay hawlo badan baa inagu soo dhacay wadankan in la dhiso u baahan yahay waqti la ciyaaro laysa suba salaaxo you know adduunka in badan baynu ka dambeynaa hawlo culus baynoo yaala dadkeennuna way dhibaataysan yihiin marka in change culus oo adag la sameeyo meeshan loo baahan completely qof qaad cunaa ummad uma shaqeyn karo as simple as that maskaxdiisu sax maaha yani hawlo ummadeed laguma aamini karo kartideedii ma hayo marka waxa iman lahayd by the way kambaniya badan oo private ah ayaa imika sidaa sameeya oo kambaniya badan oo waliba xawaaladaha u badan dad qaad cuna lagama shaqeysiyo waaba ku sheegayaanba hadduu qofkaasi qaad cuno shaqaalaha ayaa kama maqan ka okay why not dawladda why not in la yiraahdo kama shaqeyn kartid dawladda marka waxa imanaysa dadkii inay nacaan qaadka u arkaan waxde shaqadii ka hor joogsanaya diiniyana de khaladba ah generations inuu ka baxa marka dadka dhigoodi ka baxo system koodi ka baxo
which a lot of circles in camera badan wadanka dadku ay u arkaan ba wax fool xumaa dhalinyarada dambe ma sha Allah qaar badan ay u arkaan wax fool xun inuu yahay oo iska badaayeen ba en marka la yiraahdo shaqaalihii dawladana looma ogala qof laali qofka shaqadiisa deed en danaynaya ama doonaya inuu dawladda xilka gaaro uu iska deyn laha laakiin hadii horta marka aan qoray igaasan soo jeedin laha waan implement kareen laha hadan aniga wax la dhiibo xaliim way waad aniga seenibiyo waa nolomo dhiibi kara meelaha qaar ka soo dhaatooyin badan baanu soo jeedinay baan malaynayaa en laakiin xaliima ra'yigeedu ma uu fiican yahay oo wax walba de gradual in change kala la yiraahdo saddex maalmood soo noqda en shaqada gelin kooraha la galo gelin tabanaha la galo absolutely xal fiican weeye qofku inuu aroorti saddex afar saacadood shaqeeyo laba saacadood la xiro xafiiska qada salaad dadku u baxaan galabtiina lagu soo noqdo wadamo badan baa saa u shaqeeya weliba wadamada cimiladooda aad u kulushahay oo kale for example khaliijka oo dhan khaliijka oo kale dowlado badan baa gelin kora la shaqeeyaa weliba kambaniyada private-ku dubay wanooga saacadaha la xiraa haddana galabti baa lagu soo noqdaa waayo daahwadii baa aad u kulul intaasay dadku soo yara nastaan marka eeg wadan u baahan dibudhis shaqo badan hawl badan horumar yacni boqol sano adduunka inuu dib uga dhacnay saddex saacadood qof dowladda u shaqeeyo kuma filna waxba meelnayna ma gaadhsiin karo saddexdii saacadoodna maba joogo lama helayo maqaaxi buu fadhiyaa waddan sidaa laguma wadi karo it's absolutely true cabdiraxmaan mar dhaweyd waxaa tiri xisbiyada iyo waxaa gala walaalo xisbiyada waa runtaa hadii dadku inay ku beeraan wixii doonaya change inay sameeyaan waa run laakiin de ummaddu xisbi mooda geli karto dad baa hoggaanka xisbiyada leadershipka dad baa lagu talagalay marka xisbi walba isagay u taalaa inuu ummadda dadka ugu fiicanee ugu ra'yiga fiicanee aqoonta leh experience kale inay iyagu attract kareeyaan ay wax u dhiibtaan maarta xilalka loo dhiibo wasiirada dadka laga dhigayo dadkana aqoon ma u leeyihiin agaasimayaasha shaqaalaha caadiga processka meesha lagu geliyo marka hawlo badan baa inoo yaalla xaliimana waxyaala badan oo fiican bay ka hadashay seynaba waraawaad mahadsanta inanka axmed oo mar horena ka dhacay baan u dhiibayaa caada in yar aan kuugu daro laba kelmadood kolley aan ila daadiinayna ka hoostagay saddexaad ba noqday maanta halkaasi isu dhanun baynu u wadnaayo eeg markaanaan leeyahay saddex maalmood gelinkii dhammaanu saddex waxbaan doonayaa inaan iswaafajiyo kow waxa weeyaan maxaa ku dhahday afarta saacadood oo weekliga ahaa sida caalamka inta badan maxaa ku dhahday qofka shaqaalaha dee inta saacadood ee maxaa ku dhahday uu ku qasban yahay in laga shaqaysiiyo haddii la dheereysiiyana waa okay markaan leeyahay salaadii maqrib haddii la doono inta lagu dhex tukada meesha wasiirka dhan baa tujinayo oo tiimkiisa maxaa ku dhahday iyo agaasimayaashiisaasi iyo waxyaha kala duwan ee dhibaarmanada kala duwan tujinaya halkaa laga sii wado taasi waa inta dheeraadka oo dee wa fiicanta ay weliba dheeraad lagu daro laakiin anu waxaan iswaafajinayaa taasi iyo physiologically abuurtan baniaadmiga iyo ilaahay sida ugu talagalay ee productive qofku uu ku noqon karayo waayo waxaa maxaa ku dhahay saacadahan isdaba jooga ah haddii la dhaha ilaa labada ama ilaa saddexda ha la shaqeeyo nidaamyo kalaa soo gelayo oo xaasastiyo faamiliyadii qofkii in qadadii goorma loo sii diyaarinay xaafadii usii diyaarinay inaana masaariiftiiba hadday doonto ku filnayno cunto yaroo hagaagsanoo daqadadii miiska la wada fadhiisanayo mar la wada cunay ta kale faamili ahaan ma wanaagsanababaana isleeyahay de maxaa ku dhaday in maxaa la dhahdaa aabihii ama hooyadii ay de cuntadii meel yaroo gooniya ku cunto in laysku wada yimaado se waqtigii qadada caadigii dabeecadihii dhaqankiinii aynu baranay bacdal duhurkii laysku yimaado oo kale xag dhaqaale hadday tahay socially hadday tahay problems maxaa ku dhahdaa ee logistic ahaan hadday tahay ama qadadii marka la kariyo in loo keenay noqonaysaa ama qofkii gaadhay inuu wato isagii doontay noqonaysaa ilan subaxa wax yaroo loox wax yar masoo duuduwanayo qadadii waxa weeyaan wixii maalinimadii la kariyo gelinkii hore inaga xaggeeni qadadii la kariya midda kalena waxaan physiologically waxaan xasuustaa nin baa beri noo sameynaya maxaa ku dhahday nin sheekhaba habeennimadii bal waxyaalaha isku hagaagay ee weli aniga maxaa ku dhahday maskaxdayda kusii jira amarkii ilaahay habeennimadii inaan sheekhaba muxaadaru noo sameynayay wuxuu nooga sheekeynaya jirkan baniaadmiga iyo sida maxaa ku dhahday dee saacadahan diintu inoogu talagashay inaynu seexano in dee cishaa wixii ka dambeeya hadday ugu dambeysay ilaa sagaalada in la iska seexda ay tahay salaada subax dabadeed maxaa ku dhahdaye
شقوين كلا بلاهو أود ساعديها رزق قد لا قيمني وطلع رهضو محقور عليه وساعدها سب محقور ده كوبيا عن تاعي قلين كذا بالظهر كوك على أي عصر كين تود حيسو وطلع نهضة حتى قلنا كين لسوق الجلام ما هو قفقون ويرى نصه أو محقور ده لا يرسى حدو لكن بعد العصر وكلوا محقور اللي نودي داين النصح عنه وحني حكمة بكو شفتو قفقان يشركني محقور ده يرجنس مجانب بني آدم لجو حق وهو ناسن ee uu nolosha uga faa'iideysan karay ee halkaas deynti ay maxaa korday ay madaragtay maxaa korday inagu hageysa bal islam habeenki wallahi bilawaan yaabay maalintii ku shaqtay conference baan u galeenay nin professor Khabir weyn oo qolooyinkan laboratoryada waaweyn ee hurdada iyo waxaan iyo dadka maskaxdooda iyo maxaa korday waxa si lagu baaro magaalada halka Lyon la yiraahdo Francisca ku taala qayb dambe leeyihiin oo maxaa korday shay baarkani hurdadii waxa lagu baaro dadka wax lagu rakrakibayay dadna maskaxdoodii halka laga eegay goor inay nasatayna waay mar waxa jirta deynad hurday ismoodayso laakiin maskaxda diifna shaqaynayso waxa kale oo jirta wadanada qaar la yiraahdo matalan iskuulko kale arurti maxaa qolada laba qaybood laga dhigo qolana kooda ha soo raaxdo qolana kooda ha gasho markii fasaladii ku filnaa waayaan waxa jirta shaqaalahaasi ha u badnaadaan maxaa qolada qorbuhu la leeyahay subax sida loo shaqo shanta galabnimo la isku soo raaxo ee waxa soo nagala sheekaysanay markuu yiri ma doqtahay wuxuu yiri diinuhu buu yiri beri hore ayay fahmeen habka uu u shaqeeyo jirka bini'aadamigu wuxuu yiri haddii waxa la sameeyay intaas oo qof bay baareen oo maxaa qoraday hordodoodii quality-ga hordodoodii ay baareen iyo quality-ga productivity-ga maxaa qoraday maskaxdiisu sidee u soo jeeday qofka ay u shaqeynayso madaragti maxaa qoraday markuu goobtii shaqada tago ama waxbarashada uu tago graafki wuxuu ku leeyahay waxa la ogaaday kooda dhornimo markay tahay automatically qofku amma intu xalay toole 8 ama 7 saaxday maxaa ku wadaa ha kooc 8 subaxnimo ama 9 subaxnimo ha kooc ama 2 saacadood maxaa ku wadaa ha soo saaxdo waxa la ogaaday attention ka qofku inuu dhaadhaco kooda duhurnimo automatically uu dhaadhaca ama hurdo ka soo dhargaa ama ka soo dhargin macnaheedu qofkii aajis baa ku dhacaya maskaxdiisu waxay u baahan tahay inuu yara nasto xilligaasi maxaa korday kowda wixii maxaa korday oo kale inaga maxay nooga beentahay bacda duhurkii bay noogu beegantahay waana sida diinteenu na tiri bacda duhurka hala saaxdo kelmaddu ku bilaabay ninkaasi bay cajab gelisay wuxuu yiri diinuhu beri hore ay fahmeen habka ay u shaqeeyaan maskaxda bini'aadamigu diin kale aanu ma garanayno diinteenu islaamku exactly wixii uu sheekhu xalay toolay inaan kaasi sheekhay uu noogu maxadaradii uu noogaga sheekeynay hurdadii waxa exactly tiibu isaguna confirmation maxaa korday noo sameeyay marka anigu waxa rabaa taasi iyo 4 saacadood ee la iskula xisaabtamayay iyo waliba gelinkani dambe sidii looga baxsan lahaa sida aad sheegayso gelinka dambe sida shirkadaha sameeyaan waa ka xawaaladeena iyo dahab shiil iyo maxay iyo telesoom iyo gibi way wada sameeyaan ee shaqaaluhu way joogaan oo way shaqeeyaan ilaa magribkii shaqeeyaan gelinka dambe asal markay ka baxaan bay soo shaqaan kolka sida siba maxaa ku dhahday anigu aan ku yara xisaabtana mana kala fogin de jamhuuriya mana kala fogin oo waxa weyn automatically 13 gelinka dambe la shaqadiga iyo jaabkiina halkaas uu ka baxaya taasi oo waliba the political will arab ah oo qofka lagu ilaalinayo oo de in sidaasi ma loo shaqeeyaan aan afkuna hayne maxaa ku dhahday lagu controlayo weeyaan anana taas soo bandhigay socda socda waad mahadsantay Ida Halima Zahra ku soo walaala welcome back one in the case and yeah one just to get the gist of things wa han ku qoslay in inanki yiri in niman kuna haqayilaan hablaana dg ga halaga dhigo shaqooyin koodan haqtaan iyagu marka you know it's very very strange ayan ku noolahay waxan ku nool